kulanti wanaagsan dhageystayaal dhammaantiin kuna soo dhawaada barnaamijka codka dhalinyarada oo aad ka dhageysataan raadiyaha Danjir magaalada Columbus ee gobolka Ohio. barnaamijka codka dhalinyarada oo ah barnaamij aan ku soo qaadano fikradaha iyo dhammaan arrimaha kala duwan ee saameeya dhalinyarada. waxaan maanta uga hadli doonaa qodob aan filay inaad aad uga heli doontaan kaasoo ah maalinta Valentine's Day-ga ama maalinta jacaylka oo ku beegan bisha February 14-keeda. magacayga waxaa la dhahaa Cumar Valentine's waa u ciidaa waxaanu arkaa inuu shay fiican yahay marka waxaa waqti la qaataa xabadna adduunka ugu jeclaa marka fiyoorada u geeyaa oo wada casheena waqti aan wada qaadanaa shaleemaan wada galnaa marka waxaan arkaa wax fiican inuu yahay Valentine's. I believe Valentine is for two people who love each other that celebrate their love without any conditions. I feel like it brings joy and happiness to both people, in my opinion. And it's a beautiful celebration. I can't even describe it in words. That's the only time that you actually feel special in this holiday, you know? And every day is not Valentine's Day. Every day is not a holiday. So I guess it's very valuable. kuwaasna waxay ahaayeen qaar kamid ah dhalinyarada reer Columbus ee fikradaha ay ka qabaan maalinta jacaylka ama Valentine's Day-ga. waxa meelo badan oo caalamka kamid ah si weyn looga ciidaa sanad walba markay 14ka bishan Febraayo ku beegan tahay ciidda la magac baxday Valentine's Day oo dad badan u yaqaanaan maalinta jacaylka adduunka. haddaba maalintan xambaarsan jacaylka adduunka oo dhan waxa isweydiin leh horta maxay tahay sideena ku bilaabatay jiristaankeeda. su'aalahaas iyo kuwa kaleba oo ku saabsan maalinta Valentine's-ka ayaan barnaamijkeena codka dhalinyarada ee raadiyaha Danjir ku soo qaadan doonaa iyadoo waliba aad maqli doontaan fikrado kala duwan iyo Sheekh Mahdi Warsame oo kamid ah mas'uuliyiinta Masjid Salaama oo inaga siin doona warbixin maalinta jacaylka ku saabsan. anigoo Basra Maxamed ayaa barnaamijka idin daadahayn doona ee ku soo dhawaada mar kale iyo codka dhalinyarada. waa hagaag saan horey u sheegayba maanta barnaamijkeena gabi ahaan wuxuu ku saabsan yahay Valentine's Day-ga. haddaba waxaan fursad u helnay inaan dhalinyarada magaalada qaarkood ka wareysano siday u arkaan maalintan iyo hadday u ciidaan iyadoo fikradahooda ay kala duwanaayeen. haddana balan idin soo hormariyo qaar kamid ah fikradihii. Valentine's Day-ga waxa waaye maalinta jacaylka adduunka caalamka intiisa badan oo maaragtay dabaaldego oo jacaylka macnaha mid guur iyo mid kuwa isqaba iyo kuwa saaxiibada iyo kuwa macnaha nolosha mustaqbalka kale intaba ay maaragtay ku wada qaataan oo u dabaaldegaan oo xusaan maaragtay asxaabta xataa isku dhow. waa maalin jacayl magaceeda haddaan dib u soo gaabino shakhsiyan aragtida aniga aan ka haysto maalin jacayl waa maalin wanaagsan oo macnaha mudnaanteedii leh macnaha kuma magacaawna xumaan sida maalinta nabadda iyo maalinta jacaylka iyo horta nin dhalinyaro aniga ahay aragtidan ka qaban maalin fiican waaye aad baanan maaragtay inkastoo aysan jirin hadda wax jacayl naga dhaxeeyo oo la dabaaldego laakiin waan ka qayb qaadan lahaa aragtiyan waana u dabaaldegayaa maalin walbana wuxuu ku fiican yahay horta jacaylka hal maalin ma ahee in maalin walba loo dabaaldego laakiin mararka qaar inaad xasuusan baa laga yaabaa sida maalinkaasoo kale waqti haddaad haysid oo weliba ku aadan tahay sabtida miyaam soo axadda sabtida ku beegantaa lana fasaxan yahay waxaan ku baraarujin lahaa shacabka Soomaaliyeed kuwa isqabo kuwa kala maqan iyo kuwa wada joogaba waa maalin xasuusin madan maalin walba horta xaaskiina iyo noloshiina waa inaad jeclaataan iyo dadkiina haddaasan nolosha shaqo iyo wax kale lagu mashquulay anigu ma haysto
intiina haysto u dabaaldega gabadhiinana waxaa waaye ama fiyooro ama wax aad uga farxin kartaan ama hadal ama eray ama meel casho haddii loo wadi karo ama haddii ma aragti guryihiinaba xataa ku wadaadada isqaa waqti fiican ku wada qaadanaysaan aad baan u jeclahay olana dardaarmayaa shacabku inay u dabaaldegaan inta ka faa'iidaysan karto ama jacayl haysto jacaylku macnaha waa nolosha qiimaheedii waa wuxuu ku dhisan yahay marka kuwa isjecelna allah u siyaadiyey inta kaleetana waxaa weeye siday u abuuri karaan oo kasta waddo kasta u marto aad ha usii qaadan baan leeyahay bismillaah marka kooda waxaan ku bilaabay magacayga aniga waxaa yidhahdaa cabdikaafi axmed bare waxaan u mahad celinayaa walaashiida qaaliga ah ee igu martiqaaday barnaamijkan inaan ka hadlo waxaan kaloo salaamahayaa dhegaystayaasha sharafta leh haddii aan ka hadlo marka su-aasha la weydiiya aan soo noqdo maalinka Valentine Day-ga ee February 14-ka anigu shakhsi ahaan ma aaminsani maalinkaas si khaasna uma dabaaldego sababtuna waxay tahay dee bulshooyinka caalamka kula nool waxay kala leeyihiin kala jarro kala duwan marka aniga waddankan ka imaaday u dhashay Soomaaliya oo aan jeclaa loogama dabaaldegi jirin si khaasa maalinka Valentine Day-ga laakiin halkan imaanay waxaan arkay maalinkaas inay maaragtay Soomaalida ama bulshooyinkan ay u imaadeen ay ku raacsan yihiin oo dhalinyaro fara badan u dabaaldegeen si khaas ay u qadariyaan aniga marka waxaan horta xaas leh anigu xaas baan leeyahay jacaylna uu soo maray aad baan u jeclaa xaaskayga marka maalin kasta anigu waan u dabaaldega xaaskayga haddii maalin aan khaas ka dhiganayana waxaan ka dhigtaa maalinkii aan guursaday xaaskayga special ani haddaan in sheega hadda dhegaystayaasha ani xaaskayga waxaan guursaday 3 bishii 3aad ee 2006 marka maalinkaas anigu u dabaaldegaa iyo mar kasta oo aan xaaskayga la joogo oo maaragtay aan jeclaa inaan farxad dareensiiyo haddana aanu gudubno warbixinta uu inoo hayo Sheekh Mahdi Warsame oo ku saabsan maalintan marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka codka dhalinyarada Sheekh Mahdi tan xigta waxaan rabaa inaan ka wareysto waa la socotaa inuu malaynayo waxa jira bishan dabaaldegi ama dadkii caalamka dhan waxay uga ciidayaan ciid la yiraahdo Valentine's Day oo Soomaalida qaarkoodna ugu magac dareen maalinta jacaylka marka arintaas waxaan rabaa inaan marka hore ka wareysto sida dadka Soomaalida marka hore ku soo gashay arintaas ama sida ugu dhalatay Soomaalida iyo fikradda guud ahaan ay ka qabaan dadka aad ka qabtid aad iyo aad baa u mahadsantahay Basra horta marka hore maalinta maalin munkar ah weeyo oo aad iyo aad u khaldan in la dabaaldegana aysan banaanayn waxaan rabaa marka si dadku u fahmaan maalintan waxa ay tahay inaan xogaa taariikhdeeda iyo maalintan sida ku timi oo runtii la isku khilaafsan yahay xataa dadka dabaaldega aysan garanayn meesha ka timi inaan wax yar horta dadka u sheego kadibna aan maaragtay wixii dhibaatooyinka ay yeelan karto arrinkani iyo diiniyan sida u khaldan tahay aan yar ka iraahdo midda taariikhda maalintan Valentine's Day waa maalin ka timid xilligii dawladii ama imperatoriyadii ama boqortooyadii la oran jiray Roomaanka ayay ka timid sidaad ogtihiin boqortooyadaasi laba xilli bay soo martay xilliga ay sheegteen diintan Kristiyaanka ama Masiixiyadda inay haystaan iyo xilligii hore oo ay mushrikiinta ahaayeen ama paganism ama diintii wathaniyada ama sanam caabudida ay ku sugnaayeen marka arintan waxay ay salka ku haysaa waa arin ka facweyn xataa diinta Kristiyaanka ee hadda ay sheeganayaan oo sida ay iyagu u sheeganayaan xataa arin asal kula maaha waa arin ay dabaaldegi jireen xilligii boqortooyadii Roomaanka waxaana la yiri waxay ahayd maalin ay u dabaaldegaan waxa la oran jiray fertility day ama maalin ay u dabaaldegaan taranka marka waxa la iswaafajiyay waxa la yiri beeraha marka ay beeruhu ay maaragtay iniinta lagu rido iyo xilliga maaragtay dawladda boqortooyada laftigeeda la asaasay ayay isku maalin ka dhigeen oo bisha February dhexdeeda u dabaaldegi jireen
kadibna waxaa la samayn jiray waxyaalo aad u munkar ah oo qaab daran oo u dhow waxaan istunka la yiraahdo dadka reer goleedka Soomaalida qaarkood ay samayn jireen mesela waxaa la samaynayaa waxaa la meel god abaa la tagayaa oo la yiri dadkii godadkaas waxaa lagu koriyay dadkii asaasay labadii nin ee boqortooyada Roomaanka asaasay ayaa godka lagu soo koriyay say iyagu aaminsanaayeen dabadeedna meesha waxaa lagu gowrici jiray neef idaa iyo neef idaa iyo baa la gowrici jiray marka la gowracana neefka idaha baa harag laga bixin jiray dabadeedna dumarka magaaladaas jooga ama meesha jooga soo safan jiray dabadeedna midii haragaas taabata waxay aaminsanayd inay wax dhalayso oo ay ilmo dhalayso maaragtay dabadeedna waxaa la samayn jiray dumarka magaalada jooga oo kuwa aan guursan baa la soo safi jiray dabadeedna mid walba qof baa lagu aadin jiray nin baa lagu aadin jiray oo la oran jiray ka doorta dabadeedna mid walba marka nin baa ka haysan jiray hadhow marka waxay samayn jireen muddo kadibna way isguursan jireen si iyagu leeyihiin maaragtay marka saasay samayn jireen markii boqortooyadii ay yiraahdeen diintan masiixiyadaan qaadanay oo saad la socotaan ninkan Paul waa kii bilaabay maartay inuu yiraahdo masiixi weeye kadibna boqortooyadii oo dhan waa tii alla yiri waxa lagu xukumayaa diinta masiixiyada yaa waxa loo bedelay magacan Valentine's Day okay waxa dhacay sida taariikhdu leedahay markii ay boqortooyada Roomaanku qaadatay diinta masiixiyada sida ay iyagu u yaqaaneen ba waxa jiray bay yiraahdeen dhowr nin oo ay yiraahdeen waa shahiideen oo diintay u shahiideen nimanka marka saddex nin baa marka magaca wada yeeshay oo mid walba magaciisu Valentine aha marka mid kamida baa waxa la oran jiray Saint Valentine saint macnaheedu waxa weeye waa weli marka waa weligii Valentine magaciisa la oran jiray marka ninkaasi meeshan Malta miya meelahaas Talyaaniga areadaas ku noolaa marka boqorkii baa wuxuu soo rogay boqorkii Roomaanka wuxuu ogaaday waa ku dagaalami jiray wadamo badan qabsan jiray marka wuxuu ogaaday dadka aan guursanay dhalinyarada ah inay sahlan tahay in ciidan laga dhigo oo ku xaasas kale ay ku adag tahay dhalinyaradii marka wuxuu ka mamnuucay inay isguursadaan oo wuxuu yiri qofku waa inuu khasab ciidanka dadka waa la raafi jiray askarta khasab baa loogu dari jiray marka waxa dhalinyaradii laga mamnuucay inay guursadaan dhalinyaradii markii laga mamnuucay inay guursadaan yaa nin wadaadadii masiixiyiinta kamida oo magaciisa ay ku sheegeen Saint Valentine waana ragga la sheego mid kamida sheekada qaabab badan baa loo sheegaa waa qaababka mid kamida ninkii baa wuxuu go'aansaday inuu dadkii isu guuriyo oo uusan maaragtay oo asi underground oo qarsoodiyo oo isku nikaaxiyo dhalinyarada rabtay inay isguursato kadibna waxay leeyihiin sidaas maaragtay maalintii ninkaasi marka uu maaragtay uu dhashay iyo maalintii la dilay bay u badan tahay maalintuu dhashayna waa la yiri maalintii la aasayna waa la yiri yaa waxaa laga dhigay boqortooyooyinkii dambe ee masiixiyiinta yaa waxa Roomaanka waxay ka dhigeen maalin la dabaaldego oo ninkii loo dabaaldego la yiri weli buu ahaa oo maalintii loo dabaaldego waxa dhacay sheekada si kalena way sheegaan waxay yiraahdaan waa la xidhay oo arinta darteed baa lagu xidhay dabadeedna intuu xidhnaaba warqado jacayl ah xabsiga ka soo qorayay oo wuxuu u qoray ninkii qoladii xidhay gabadhiisii buu jeclaaday gabadhiisii buu warqado u soo qoray kadibna boqortooyadii marka ninkii waxa la yiri waa la dilay ninkii uu shahiiday waayadan baa waxa la yiri ninkii waa weli kadibna waxa la bilaabay maalintii la aasay in loo dabaaldego haddaba su'aashu waxa weeye sidee jacaylka iyo ninkan isugu xidhmeen